asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan waa rabsiynews daabadl kusoo dhawaada wararkii xilligan rabsiy news qodobadan kusoo qaadan doonno waxa ka mid a xukuumadda jamhuuriyada soomalilan oo markii horeysay ka hadashay dhamaca dowladda itoobiya ee ku aadan dekada saylac xogayaha guud ee qaramada midoobey iyo israa'iilna waxa soo kala dhex galay khilaaf ku aadan xasuuqa israa'iil ka wado magaalada kasa ee dhulka falastiiniyiinta mucaaradka maamulgoboleedka puntlandna waxa ay ka qayliyeen jadwal doorasho uu soo saaray komishanka doorashooyinka maamulkaasi dabdal qobas waxay ka midihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaadaa kuwaas iyo kuwo kalo faahfaasan xukuumadda somaalilan ee u hogaamiye madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa markii waraysay ka hadashay damaca dowladda itoobiya ee dekedda sayla wasiirka ganacsiga somaalilan maxamuud xasan saacad saajin ayaa sheegay in itoobiya hore loogu soo bandhigay inay saami ku yeelato oo ay isticmaasho dekedda berbera laakiin aanay ku qancin imikana waxa ay doonaysaa aanay ahayn deked ay isticmaasho balse ay doonayso dhul wasiirka ganacsiga somalilan oo hadal ka jeediyey kulan mas-uuliyiin uu ka mid yahay ay ku qabteen magaalada boram ee xarunta gobolka owdal ayaa sidoo kale sheegay inaan damaca itoobiya suurtagal ahayn maadaama oo dowlad aanay dowlad kale dhul siinnindekad la wado maalgashado meesha kama hadlaysotiwaxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu dekad ka samaysato dhua laysua siiyonooca

wasiirka arrimaha dibadda israa'iil cohin waxa uu barraha bulshada kaga dhawaaqay in aanu la kulmi doonin kulan la qorsheeyey şey oo uu la yeelin lahaa madaxa qaramada midoobey joojinta kulankaasi ayaa timid kadib markii xogeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guteres uu sheegay in weeraradii toddobadii oktoobar ee xamaas ayna iska dhicin falastiiniyiintana waxaa lagu hayay lix iyo konton sannadood oo caburin ah waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey xadgudubyada cad ee ka dhankaah sharciga caalamiga iyo xuquuqda aadanaha ee israa'iil laakiin wasiirka arrimaha dibadda israa'iil ayaa ku soo qoray bartisa twitterka lama kulmi doono xogayaha guud ee qaramada midoobey xasuuqii toddobadii oktoobar kadib ma jirto meel loo waajo habdheeli taran xamaas waa in laga tirtiraa wejiga dhulka hadalaka wasiirka arrimaha dibadda israa'iil ayaa imanaya kadib markii danjiraha israa'iil u qaabilsan qaramada midoobay uu ugu baaqay antonio guteres inuu is-casilo shan qof ayay soo gaadheen dhaawacyo fudud kadib markii daraasiin gantaalla ah ay ku dhaceen bartamaha israa'iil sida ay sheegeen hay-adaha gargaarka deg dega ah laba ka mid a shanta qof waxay ku dhaawacmeen filirhka qaraxyadaasi waa <ion> nin <Denis> shan iyo afartan jir ah <Bahs> oo ku nool b-er oakow iyo nin afartan jir ah oo ku nool kal ayaa ku dhaawacmay jidka xilli ay sii hoyanayeen warka ayaa sidaasi <gumppanani> sheegay warbaahinta maxalliga israa'il ayaa ku sifaysay duqayntaasi oo ka dhawaajisay siidhiga digniinta ah ee agagaarka bartamaha israa'il mid ka mida duqeymihii ugu ballaadhnaa tan iyo markii xamaas ay weerartay israa'il toddobadii octoobar ciidamada booliska jamhuuriyadda somalilan ayaa gacantaa kusoo dhigay askari booliis ah oo xalay fiidkii toogasho ku dilay marxuum magiciisu ahaa mustafe ibraahin aadan abees askariga dilka geystay oo magiciisu yahay cabdiraxmaan ibraahin aadan oo dabla ah ayaa ciidamada boolisu kasoo qabtaen deegaanka awrbarkhadle ee waqooyi bari ka xiga magaalada hargeysa sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedu maanta soo saaray ciidamada booliska somalilan kaasi oo isagoo dhammaystiran u qornaasidan taliska ciidamada booliiska jamhuuriyadda somalilan ayaa gacantaa ku soo dhigay eedaysana dable cabdiraxmaan ibraahim aadan ina saynab maxamed oo koob iyo labaatan jir ah oo ku eedaysan inuu xalay abbaano sideedii iyo labaatan daqiiqo xaafadda baddacas ee magaalada hargeysa ku dilay marxuum mustafe ibraahim aadan ina koos aadan oo saddexsun jir aha ciidanka booliiska ayaa howlgal iyo dadaal ay sameeyeen saaka subaxnimadii gacanta ku soo dhigay eedaysanahan waxaana lagu soo qabtay deegaanka awrbarkhadle ee bariga magaalada hargeysa isagoo hubkiisa wata markii ciidanka boolisku hareereeyeene isdhiibay waxaanuu hadda ku jiraa gacanta ciidanka booliska iyadoo si deg deg ah loo horgeyn doono sharciga dhinaca kale waxaa ciidanka boolisku gacanta ku soo dhigeen eedaysane maxamed baasha muuse ina safiye xasan oo shaniyo labaatan jir ah oo ka mid ahaa xubnihii la socday oo ku eedeysan inay gacan siiyeen eedeysanaha dilka geystay waxaana sidoo kale ciidanka boolisku ku raad joogaan laba eedeysane oo aan weli la aqoonsan taliska ciidanka boolisku wuxuu tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii qaraabadii iyo qoyskii u ka baxay marxuum mustafe ibraahin aadan language... gisrail ayaa sheegay inay duqeeyeen afar boqol oo bartilmaameed oo ku yaalla qasa afar iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay warkaa kasoo baxay militariga israa'el ayaa lagu sheegay in goobaha duqeynta lala beegsaday ay ku mid yihiin meelo ay xamaas kasoo rido gantaallada ay ku garacdo deegaanada israael hadalaka ayaa imanaya iyadoo dad badan oo rayd ah ay waxyeella ka soo gaadhay duqaymaha diyaaradaha israa'iil ay ka geysanayaan marinka gasa ee dhulka la haysto ee falastiin dalada mucaaradka puntland oo soo saaray war maanta ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in iyadoon heshiis lagu ahayn ay guddiga doorashada maamulka puntland oo magacooda loosoo gaabiya beeg ay soo saaraan jadwal doorasho oo ka durugsan wakhtiga loogu tala galay in la qabto doorashada oo ah sideedda bisha januari ee sannadka dambe warkaa ka soo baxay dalladda mucaaradka puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inay tahay arrin khatar gelin karta buntland in iyadoo uu shir oga socdo ismada buntland garowe laga hordhaco oo lasoo saaro jadwal doorasho oo aan heshiis lagu ahayn madaxweynaha buntland saciid cabdulaahi deni ayay ku eedeeyeen inuu samaynayo muddo koloorsi sharciga baalmarsan islamarkaana uu burbur horseedayo maamulka puntland mucaaradka puntland ayaa ku hanjabay inay qaadayaan maalmaha soo socda tallaabooyin lagu hubinayo qabsoomida doorashada sibay yidhaahdeen aan u dhicin firaaq dastuuri ah hadalka mucaaradka ayaa imanaya xilli xalay guddiga doorashada maamulka puntland uu soo saaray jadoolka doorasho oo sheegaya in shan <imitens> iyo <imitens> labaatanka bisha februari la qabanayo doorashada halka <muchos> markii hore doorashooyinka puntland ay dhici jireen sideeda bisha januari daawa qodobkaas ayaugu dambeyey wararkii xiiganwarma ka mid tahay xoolo dhaqatada soomaalida ee doonaya inay dalyeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho carab nafaqaleh oo qiimihiisu uu jaban yahay waddanka gudihiisana diyaarkuugu ah hore ugaadh warshadda bodheri miilis oo soo saarta daqiiqda iyo carafka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo carafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada soomaalida haddii aad doonayso carafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay hore ugaad bodheri miilis duleedka galbeed ee magaalada hargeysa gaar ahaana deegaanka abaar